shirka madasha wada tashiga qaranka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxaana shirka goobjoogka isla markaana ka qayb galaya madaxda ugu sareysa ee dalka madaxda dowlad goboleedyada gudiga xalinta khilaafaadka gudiga doorashooyinka qaranka iyo wakiilada Soomaaliya u matala beesha caalamka wajiga koowaad ee shirka markuu soo idlaaday kadib ayaa waxa warbaahinta la hadlay wasiir dowladaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Salaad waxa uuna sheegay in shirkan maanta furmay lagu go'aamin doono waqtiga rasmiga ah ee dalka doorasho ka dhici doonto waxa uuna xusay wasiir Mahad in gudiga xalinta khilaafaadka iyo gudiga doorashooyinka qaranka laga dhageystay warbixin gabada shirkan oo loo maanay socod oo insha Allah waxaan ku soo gudbi doonaa xilliga rasmiga ee la qaban doono doorashada xilliga ay bilaabanayso iyo xilliga dhammaan doonta haddii Allah uu dalo ogolaado sidoo kale shirka xaqiiqka international community-ga oo iyagu goobjoog ka ahaa waxaan rajaynaynaa insha Allah gabada shirkan inay kasoo bixi doonto qodobada dhiman ee dhammaystirka hannaanka doorashada dadban 2016 oo Soomaaliya loo qabanayo waan rajaynaynaa insha Allah inay ku dhammaan doonto shirka madasha wada tashiga qaranka ee maanta Muqdisho ka furmay ayaa madashii ugu dambeysay ay isku arki doonaan madaxda ugu sareysa dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada isla markaana looga arinsanayo waqtiga rasmiga ah ee doorasho ka dhici doonta dalka waxaana xusid mudan in bulshada Soomaaliyeed ay u xaqaltaagi doonaan waxyaabaha kasoo bixi doona shirka madasha wada tashiga qaranka Deeqa Maxamuud Qaasim Somali News TV magaalada Muqdisho